qoraal kooban oo ka soo baxay taliska qaybta guud ee gobolka Banaadir ayaa lagu sheegay in saakay subaxnimadii ay ciidamada booliiska saldhigga degmada Warta Nabada ay gacanta ku soo dhigeen muadinkii shalay dilay imaamka masjid ku yaala deegaanka Garasbaaley ee duleedka magaalada Muqdisho. Eedeysanahan gacanta lagu dhigay ayaa sidoo kale dhaawacay gacanyaraha imaamka uu dilay. Intaasi kadib ayaa la tilmaamay inuu ka baxsaday goobta uu falka ka geystay. Saaka abaare lixdii subaxnimo ayaa ciidanka booliiska saldhigga degmada Warta Nabada waxa ay gacanta ku soo dhigeen eedeysane gacan ku dhiigla ah oo lagu eedeeyay inuu dil u geystay imaamka masaajid ku yaala deegaanka Garasbaaley halka uu dhaawacay muadinkii masaajidka. Taariikhdu marka ay ahayd 29-kii bishan ayaa la raaciyay qoraalka ka soo baxay booliiska Soomaaliya. Ciidanka booliiska Soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay soo bandhigeen baangadii lagu dilay Allaha u naxariistay imaamka masaajidka ku yaalay deegaanka Garasbaaley. Qoraalka booliiska ayaa la raaciyay in eedeysanahan falka dilka ah geystay uu ahaa tabliiq masaajidka muddo badan joogay. Gabagabada qoraalkan ayaa lagu shaaciyay in eedeysanaha dilka geystay dhawaan la geyn doono maxkamadda si loo marsiiyo cadaaladda. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhaqaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeena.